السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامجك إنت هنا إنه هاي كوب رح صابت أونلاين. إن واحد نكون جود شرني. إن فرس فكش كنت جود شرني. تسأليني لواطنا ده حنسوق على ده. يدو فكش هنيس كا إن فرس. لو محمد ده لورو يفكش كنت فرس يسأل رادينا يو. إيه مكان فكش كنت فرس يسأل رادينا يو. لكن فكش هنيس هو حبايب ترى كيرف محمد ده بالعارن. أما بكير علوس بين إيجينا. waxa kale ku shaqeynayaan hab aynan markii hore ku shaqeynay aynu ku shaqeynaan wali ma ka midan hadaan soo qaadano kan oo kale mi ka find the inference of the following function by neeri ka koobad waxaan soo qaadanayna ardayo waxa la leeyahay f of x is equal to square root of 2x plus 3 ban hasana function square root ku jira ayaa la inigu doonay inaan qaadino maxay إن الإنفيرس كيس الرادي إيه اللي نروح مركب واحد كل شقين دونا أو استباب مركب هروح واحد لنا استب ككوبر استب وان فاكشن كأي واحد نقول لنا فام كلاير هذا واي إيكوال وهل كأي فاكس أي تابلو واحد لنا واي إيكوال سكوير روت أوف تو إكس بلس تري waxaan filayaa talaabada inaad la socotay waxaanu sameynay halka f of x ay taalo waxaan dhignay y equal by noqon hadii san loo qoriyo hadii san loo qorno way isku mid formkaasan la ku qorno stepkeena labaad waxaan oranaynaa interchange variables waa step 2 waa talaabada labaad ee muqaadna waxaan talaabada labaad oranaynaa interchange variables interchange variables maxay u jeedna doorsoonayaashii suuleerinayna halka ay y taalo x bin keenina halka ay y tan maxaa x u taalaan y bin keenina marka 2y plus 3 halka aad ila fahmo halka ay y u taalo x bin u dhigna halkii x u taalaan y bin u dhigna labadii variable bin suuleerin istabka saddexaad oo waxay noolaynaa step 3 waxay noolaynaa step 3 waxay noqonaynaa find y. Isidane waxa weyn qaadan transformation or formula ayuu hadlaa. Halkan ma keenin joogno. Y da subject formula ka dhigayna. And y da hadii subject formula ka dhignana y di waxay ku jirtaa square root bi ku jirtaa. Maxay noqon jirnay square both sides. Hagaana square kan ka saarna and hagaana square galayna hagaana wan square galayna. Square both sides ee marka square both sides then our square garna kaartay waxaan leena taga square bay noqonayna equal bay noqonayna halka 2y plus 3 oo square root ku jira isla ma haa dhacayo wal square garna wal laba jibaarna isla ma sobtan laba jibaarna ana waxa weyn variable kan aan qaadinayno inaynu ka saarno xididka waxay ka baxo markay x square galayno x square ma noqon soo baxay x ma laba jibaarna marka square root of 2x plus and 2y plus 3 marka laba jeer isku dhufanana square root ka iyo 2 ay soo baxay deena meesha waxay nagu soo baxay 2y plus 3 way soo baxay inagu maxaynu doonaynaa hadaba y y da subject formula ka dhigan waxaan wareejinayna maxay 3 ga isku soo wareejinayna sayn y waxa la dhayn halka waxa nagu soo baxay x square 3 ga inagu soo wareejiyay minus 3 equal 2y weli inagu maxaan rabnaa way bay doonayna marka wayna ma hayno deedna dhinac kasta waxaan u qaybanaa waydu maxaa ka horreeya 2 dhinac kasta labaan u qaybanaa marka halkan waxaan odhanayaa x power 2 minus 3 divided by 2 equal 2y divided by 2 xaggaana labaynu u qaybine xaggaana labaynu u qaybine sababtaynu ugu qaybinaynaana waxa weeye inaan wayda helno marka markay labada 2 isla baxaan halkan maxaa ardayga naga soo baxaya halka waxay naga soo baxay x square minus 3 divided by 2 equal y markaynu y-da qiimaheega helo macnaheegu waxa weeye functionka inference-kiisa baynu helay sidaa daraadeed functionka inference-kiisu wuxuu inoo noqonayaa x square minus 3 divided by 2 equal y
marka stopkeena afraad waxaan soo cishanayna notationkii functionkii marka hore aynu soo cishanayna stop 4 oo functionka notationkii si weyn u qoreyna maxay marka hore haysanaynaa f of x equal to square root of 2x plus 3 then waxaan oranayna hadaba marka imka ardayo the inverse bay oranayna of f of x is equal to functionka inverse-kiisu wuxuu noqonayaa x square aye minus 3 divided by 2 inuu noqonayaa marka functionka inverse-kiisu waa hal hadaan soo dulmaro waxaanu leeyahay functionka halka ay taalo f of x y baa la dhigay halka magarana saydeedna y equal square root of 2 x baa soo baxay y da qiimeeyeen raadinayna san way da qiimee ma waxa sabayna halka way taalo waxaan dhigana x baa u dhigana halka way taalo halka magarana say x soo taalana y baa u dhigana deena sayn y da u helo dhinacna way square galeenana dhinacna way square galeenana wala jibaalina kala jibaar way square kan la jibaar root kiba ka baxay 2y and 2y baa 3 ku dhigas square man soo wariyay 2y equal x square minus 3 then x square minus 3 divided by 2 muxuu inoo leeyahay dhinac salaba inuu qaybna function ka inverse-kiisi way nahay haa inagu dhiman arday marka waxay inagu dhiman xabbada labaad bay inagu dhiman xabbada labaad bay inagu dhiman xabbada labaad aan ka soo bilaabo salaahan en xabbada b day ayay inaga dhiman iyadoo aan raadinay inverse-kiisi marka xabbada b da maxaa b da leenayni f of x wuxuu leeyahay baa leenayni f of x is equal to leenayni 3x plus 2 divided by x plus 3 sidii keenno ashaan hayn kan saaxibadii hore uga shaqeynay istabka koobad waxaanu sameeyna horta ma inta aan gaarin maxaan dhahay intaan talaabooyin gaarin waxaan idin sheegayaa laba door aan door Soomaa labada dhinac ku jira xagga sarana x baa ku jirta xagga hoosana x baa ku jirta kuwa noocan ma inaan aan sida dheefin fariska gloreed hadii door Soomaa loo meelo ku kala jiro waxa la doonayaa midayno in door Soomaa mid kaliya ka dhigana la qaba sidii ugu dhiglayna waa kan istab koobad sidii ki hore in raac hadaba istab 1 waxay noqonayna function kan maxay ah kan f of Soomaa function ka write the function in the form y equal to 3x plus 2 divided by x plus 3 istabkeen koobad waxaan leeyahay halka f of x taalo y baa dhignay istabka labaad interchange variables marka door Soomaayashii ni suuraynaa meesha y taalana x baa la dhigay meesha x taalana y baa la dhigay meesha y taalana x baa la dhigay interchange variables maxaa marka halka y baa taalo x baan dhigayna marka halkaan x baa taalo y baan dhigayna halkaan x baa taalo y baan u dhigayna sumarsan ma dhan door Soomaayashii suuraynaa way la san subject formula ka dhigana marka step 3 waxaan oranayaa step 3 waxaan oranayaa find y make y the subject of the formula or find y was saying way in front hadaw saying way u raadino waxaan oranayaa y den raadinay waa chaab bi ku jirta oo la meelo bi ku jirta waxaan ka saarnaa he cross multiplication chaab ka imaysho marka ka saarina xagga waa baa ku dhacay xagana x baa ku dhacay deena xana x y plus 3 is equal to x to ka hoose ku dhacay inaana waan baa ku dhacay waan ka xoo ka bedelmay waxa noqon soo 3 y plus 2 way noqon soo baxsan kan been qos ka saarna marka x times y waa maxay x1 x times 3 waa maxay waa 3x equal 3y plus 2 marka in arday hadoo talaabada marayno in x span subject formula ka dhigana x tan raadinayna xaggan left kana way ku jirtaa xaggan right kana way ku jirtaa dhinac baan isku soo marayna marka hadla wixii y wata dhinac baan isku soo marayna wixii x wata dhinac baan isku marayna deedan waxaan fahmi doonaa marka habka ugu fudud ee lagu shaqeynayo ayn fahmina marka waa yahay problem haysana marka waa maxay
waxaynu haysanaa halkaan ku haysanaa eggs y plus 3x equal 3y plus 2 waynu haysanaa. Xaggan wixii y wata isku soo mara waxaan odhanaynaa eggs y 3y inu soo wareejiyeysana 3y minus buu qaadanaya equal xaggana maxay ila 3x naga wareejiyey minus 3x plus 2gana halkiisaasu yaalla grouping baynu sameyna. imka hadda dhinaca waa bidixdii dhinacna waa midigtii dhinacan baynu inagu u baahanahay oo xaggan doorsoomaheyni baynu ugu jiraa waydin radiyali baa ku jirta waydina waa laba meelo maxaynu sameynaynaa markaa way keliya baynu u baahnay inaan ka dhigno saynu uga dhigin aljabro xagga hore maxaan kusoo qaadanay simple factorization markaa labadani maxay wadaagaan un baynu odhanaynaa common factorka labada un baynu doonaynaa helo labada maxaa common factor u ah waybaba xaggan waay u qaybi eggs baa ku hadhay xaggana waay u qaybi minus 3 baa ku hadhay equal baynu odhanaynaa minus 3 eggs plus 2 baynu odhanaynaa. imika halkaa waay baan ka wada saaray dacadku wadaaday wasalka waay baan ka wada saaray midaan la socon waxaan xaggaa waay ka saar eggs baa ku hadhay xaggana waay u qaybi minus 3 baa ku hadhay waay keliya baynu hadlay marka inagu intaynu u socona waata waay keliya baynu hadlay waay labada dhinac nagu jirtay mid keliya aan ka dhignay haddaba weli waay baan daba soconay waay baan raadinaynaa waydi maxaa ku dhufsan x minus 3 waa waydi ku dhufsan xaggana x minus 3 u qaybi xaggana x minus 3 u qaybi waxaan odhanaynaa haddaba y x minus 3 equal minus 3 x plus 2 xaggaa waxaan u qaybinaynaa x minus 3 xaggaana waxaan u qaybinaynaa x minus 3 dadna labadan baa isla baxaya waydi waynu helay markaa waydi mar haddaan helayna maxaynu nidhi functionka inferiskiisi waynu haysanaa marka functionka imika inferiskiisii waynu helo maxay naga maqan markaa hal istabay naga maqano notationkii functionkan soo celinayna oo halkii ah fasmadooda soo way maynaan lahayn imika notationkii functionkan soo celinayna waxaan lahaynaa sidaa daraaddeed step 4 wuxuu noo noqonaya markaa the inference of f of x ilaa function garden wada leh inferiskiisi waynu haysanaa wuxuu inoo leeyahay minus 3x plus 2 divided by x minus 3. That's the inference of the function. Functionka inferiskiisi waa. Functionka inferiskiisi waa kaa. Marka haduu root ku jiro iyo haduu garsa labada dhinac uu doorsoomihii ku jiro dhinacna doorsoomo sareey ku jiro sareyna doorsoomo ku jiro hooseyna doorsoomo ku jiro waxaad isticmaalaysaa baynu nidhi habkaasay afartaad istaba baynu isticmaalaynaa afartaad talaabaynu isticmaalay kuwii xiisada horean isticmaalayna aan ka shaqaynana wayn ku isticmaali karnaa kii hore laakiin isagu muxuu ku wanaagsanaa function markuu simple yahay in habka yara fudud la iska isticmaalo laakiin hadda functionka yara dheeraado habku baynu isticmaalnaa saasay ku kala haboon yihiin intaynu markaa dhiirado xiisada xiisada xigta ku kulmi doono aynu badan doono evaluating inference functionka functionka markaa inferiskiisa helo inaynu ku bedelan karno insha allah ku dadaali doona haddii aga hadana xiisada xiisada xigta ku kulmi doonaana ومعلمكم محمد إذن الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.